faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin aha oo saaka lagu weeraray taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliya kaas oo ku yaala gaarka isgooyska control of gooye qaraxaan oo lagu soo raray gaari walxaha qaraxa laga soo buuxiyay laguna sheegay nuuciisuna waa kaarib ayaa lagu dhuftey albaab koore taliskaas kaas oo ay hormarto wada dad shacab ay adeegsadaan inta la xaqiijiyay dad gaaraya 10 qof oo rayida ayaa ku geeriyooday qaraxan 7 kalena way ku dhaawacmeen sida goob joogayaal iyo saraakiil ka tirsan asluubta warbaahinta u sheegeen dadka rayidka ay dhintay ama dhaawacmay ayaa maray wadada hormarta xarunta ciidamada asluubta xilliga uu qaraxa si dhacay ilaa iyo hadda macda inta uu la eegay qasaaraha gaaray ciidanka asluubta ee degan xarunta la weeraray sidoo kale al-shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkan iyagoo sheegay in dileen ciidan badan oo ka tirsan kuwa asluubta oo gaaray 7 askari burbur baahsan ayaa gaari qayb ka mid ah taliskaas waxaana xilliga qaraxa u dhacay la sheegay in halkaas ay ku filsanaayeen ciidan badan oo ka tirsan kuwa asluubta afayeenka ciidanka asluubta oo la hadlay warbaahinta ayaa ka gaabsaday qasaaraha jira balse waxa uu xaqiijiyay in qaraxan uu dhacay kaaka abaari laba saac markay tahay ayaa muxuu ahaa gaari walxaha sita oo ku qarxay afaafka hore derbiga oo ku dhuftay taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee kilometer 7 gaara soo hadlahayaa meeshii wixii dhaawac iyo dhimasho ahaana waa soo gudbinaynaa haddii ilaahay idmo halkaas dadna waa ku dhintay dadna waa ku dhaawacmay waa baaritaanka iyo hawshana waa socotaa magaalada Muqdisho ayaa maalmihii dambe waxaa ku soo badanayay qaraxyada nooca miinada ah iyo dilalka qorsheysan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab mas'uuliyadeeda ay sheeganayeen